إلا يا هذا صدق منوط أو كتر سن حفيز كمدة ويروبة سومالي يا لوج شاعيين لجهله فافتان كعابو قصف مركاي كوفيت سجال يتبان زفير كمدة ويروبة سومالي نيكولاس بارلين يا شيعين صدق حلم قف أو كتر سن هالوجل كحفيز ك لجهله عذر كان كدي بارتان لوج سميي نيكولاس بارلين يا تلمام إن صدق حلم قف أو كارنتين لجلي حمنها نسلم مركاسين لوجها يوم ملجار sidoo kale waxa uu intaas ku daray in lagu doomiyo dhammaan dadkii ay la kulmeen 300 qof ee lagu xaqiijiyay in laga helay faafitaanka caabuqa COVID-19 safiirkan ayaa ugu dambeyntiina xusay inay qaadan doonaan talaabada caafimaadka ee hay'adda WHO si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska midowgaasi Yurub viruskan hadda si aad ah ugu sii fidayo Soomaaliya ayaa waxa dhawaan laga helay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowgaasi Afrika ee ooda loo soo gaabiyay Amazon iyo sidoo kale sarkaal kale looga shakisay yahay xanuunkan waxa xamse dabare telefishiga star